Badani hal doorka doorkani hobaara hobaara hobeyo munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay kana qabsoontay hotel Osle ee bartamaha magaalada Niboroma ayaa waxay ahayd mid u reeban mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal oo ahaa kuwii aasaasay xisbiga rajada shacabka ee wadani. Munaasabadan oo goob jooga musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga wadani ambaasador Maxamed Cali oo Cabdi iyo xogayaha guud ee dalka Maraykanka ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Daahir Aadan hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa halkaa ka hadlay halkii wax garadka ka soo jeeda beesha. Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay qaar ka tirsan hoggaanka ugu sarreeya xisbiga wadani. Dhankooda hadalka waxaa iska daba qaatay xogayaha dalka Maraykanka ee xisbiga wadani iyo weliba musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga rajada shacabka ee wadani. markaa meeshan hal kale ma yaalo jiritaankiibaa muhiima kuwa maanta kulmiyee ku jira ee dadka kulmiyaanu geynin waa wasiirada noocaasa kuwa ina dilay ee ina ragaajiyay ee gobolka qeyrkii ka reebo waxaa bedelaynaana waxaasoo kale weeyaan. Maantana innagoo aragnay kulmiye inuu kala qaybiye yahay, kala qoqoba yahay, qabyaalo socota yahay, maantana beeshu inay u codayn doonto kulmiye caqligayguma keenayo. Jaamac Xuseen, Jaamac Dude, Somali Cable TV, Borma.